madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti xasiiso ismaaciil cumar gelle ayaa maalintii axaddii ee 27 ee bishii maars ee sanadka 2022 kama baxay dalka isagoo sii jeeday magaalada addis ababa ee waddanka itoobiya kadib martiqaad uu ka helay ra-iisul wasaaraha dalkaasi itoobiya dr abiy axmed cali booqashadaasi u ah mid shaqo ayaa qaadanaysa muddo 27 saaco waxaa garoonka caalamiga diranaha ku sii sabootiyey ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda jabuuti mudane cabdulqaadir kaamil maxamed iyo mas-uuliyiin kale oo iskugu jiray rayid iyo milatari intaba danjiraha jamhuuriyadda jabuuti u fadhiya magaalada addis ababa ee waddanka itoobiya cabdi maxamuud haybi oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada booqashada madaxweynaha. bismillaahi raxmaani raxiim. sidaad aad sheegtayba waxaan isku diyaarinaynaa inaan mar dhow soo dhoweyno wafdi heer saraa uu hogaaminayo madaxweyneheena mudane ismaaciil cumar geelle oo ku iman doona waddankan itoobiya booqasho dowladeed amba state visit amba visit data nin walba siduu u yaqaan. kadib markii uu madaxweynuhu ka helay casumaad rasmiya ra-iisul wasaaraha dalkan itoobiya mudane doctor abiy axmed cali, imashadan uu imanayo madaxweynuhu dalkan itoobiya uu ku imanayo booqashadan dowladeed waxay ka mid tahay xidhiirka iyo wadatashiga joogtada ee labada dowladood mar kastaba ay wala leeyihiin. sidaa darteed intay booqashadani ay socoto waxaa booqashadan ka mid noqon doontaa is-arag gaara oo labada madax ay is-arkaan marka dambena ay kusoo biiri doonaan labada wafdi ay labada madax kale hogaaminayaan. waxaad ogtihiin in xidhiirka labadeena dal ka dhexeeya jamhuuriyadda jabuuti iyo jamhuuriyadda federaalka ee dimuqraadiga itoobiya inuu yahay xidhiir taariikhiya, xidhiir ku taagan xidido adag, inuu yahay xidhiir walaaltinimo oo taasina ay sidaa u dhigeen rabidda siyaasadeed ee labadeena hogaamiye, taasoo ku turjumatay oo dee noqotay inaan gaadhno isdhexgal dhaqaale oo heer saraa. isdhexgalka dhaqaale ee heerka saraa waxaa ka mid a tareenka casriga ee xidhiidhiya jabuuti ilaa addis ababa, waxaa ka mid a isticmaalidda itoobiya waxay dhoofinaysa waxay soo dejisanayso ay isticmaalayso marsooyinkeena, waxaa ka mid a korontada, war isgaarsiinta iyo kuwo kaloo badanba. sidaa darteed waxaan odhan karaa xidhiirkan taariikhiga iyo isdhexgalkan dhaqaale ee labadeena dal u dhexeeya wuxuu u noqon karaa wax lagu daydo dowladaha gobolkeenan ku yaala iyo kuwa ka baxsan ee ka durugsanba. madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti xasiiso ismaaciil cumar geelle oo soo gaadhay magaalada addis ababa ee xarunta waa dalka itoobiya kadib martiqaad uu ka helay ra-iisul wasaaraha dalkaasi itoobiya dr abiy axmed cali ayaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee poli halkaas oo ay uga bilaabatay booqasho howleed oo qaadanaysa 27 saacadood.
waxa loogu talagalay salaan sharafeedka ciidanka heesta calanka ee labada dal. Waxa uu joogay dhammaan xubnaha xukuumadda iyo madaxda sare ee dowladda Itoobiya iyo sidoo kale wakiilada dhammaan qunsuliyadaha iyo diblomaasiyiinta ku sugan waddankaasi Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha dowladda dalkaasi Itoobiya Dr. Abiy Ahmed Cali ayaa garoonka magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddankaasi Itoobiya si kaliya laab ugu soo dhoweeyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle xaq buu lahaa ilaa heerka ku sareysa ee habmaamuuska martigelinta ee dhaqan ahaan ay Itoobiya u leedahay cid walba marti u ah astaamo gaar ah oo muujinaya habmaamuus heer sare ah iyadoo 21 madfac halkaasi laga ganay oo loogu talagalay soo dhoweyntii madaxweynaha Jabuuti President Ismaaciil Cumar Gelle. Waxaan shaki ku jirin in soo dhoweyntaasi ay si wanaagsan uga turjumayso xiriirka mudnaanta leh ee ka dhexeeya labada waddan ee walaalaha ah. Sida wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka kaabayaasha iyo qalabaynta mudane Xasan Xumad Ibraahim, iyo gudoomiyaha maamulka marsooyinka iyo goobaha ka agan canshuuraha ee Jabuuti mudane Abubakar Umar Xadi ayaa ku weelnay socdaalkaasi madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti President Ismaaciil Cumar Gelle. Sidoo kale waxaa wafdiga madaxweynaha ka mid ahaa safiirka jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya waddanka Itoobiya ahna wakiilka joogtada ah ee dalkan u qaabilsan midowga Afrika mudane Cabdi Maxamuud Haybe. Oh, I'm
جمهوريه جيبوتي بريزيدون اسماعيل عمر جلي ايا مالين كدب سودالكيسا شقو اي 27 ساعادودا waxa uu wada hadal folkafool ala yeeshay ra'iisul wadaha dawladda dalkaasi Itoobiya mudan Abiy Ahmed Ali shirkaasi ayaa u ogolaaday labada hoggaamiye in ay ka wada hadlaan xiriirka labada dal iyo sidoo kale horumarka iskaashiga istaraatiijiyadeed ee labada dal guud ahaan dhinacyada horumarka waara Djibouti iyo Itoobiya oo in ka badan 20 sano sameeyay xiriir aqli gal ah oo ay ku hirgasheen bulsho masiir dhaqaale leh oo tusaale u ah isdhexgalka dalalka gobolka iyo kuwa qaarada Afrika. Kulanka labada dhinac kadib madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti President Ismaïl Omar Guelleh ayaa waxa uu booqday xarunta dhexe ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Itoobiya ee INSA isagoo welinayay ra'iisulaha dawladda waddankaasi Itoobiya Dr. Abiy Ahmed Ali agaasimaha guud ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Itoobiya iyo mas'uuliyiinta kale ee halkaas ku soo dhaweeyay labada wafdi. Madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti President Ismaïl Omar Guelleh ayaa agaasimaha guud ee hay'addaasi waxa uu sharaxaad ka siiyey shaqada ay qabato hay'addaasi sida cilmi baarista iyo horumarinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, ilaalinta internetka iyo goobaha isgaarsiinta ee ka dhigaya shayga cilmi baarista iyo horumarinta. Madaxweynaha Djibouti President Ismaïl Omar Guelleh ayaa booqashadaasi hambalyo uga soo jeediyey agaasimaha hay'addaasi hawlaha waaxda amniga shabakada warfaafinta, doorka amniga internetka iyo qaybaha la xidhiidha. Madaxa diblomaasiyadda ee Djibouti mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo ka hadlay shirkaas hijraaid ayaa si qoto dheer u xaqiijiyey hadalka wasiirka maaliyadda ee Itoobiya isagoo ku hadlaya magaca madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti iyo ka shacbiga Djibouti Mahad Cilin Kalyalaba u soo jeediyey ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo dhammaan shacbiga Itoobiya soo dhoweynta u sameeyeen wafdiga uu horkacayay madaxweynaha Djibouti President Ismaïl Omar Guelleh. Waxaad horta ogaatiin baaq uu ka jawaabay, baaq uu jeediyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya madaxweynaha Ismaïl Omar Guelleh. Baaqaasi kolleyba xiriirka labada dalka dhexeeya ayuu wax ka tusaya, tusaale u yahay. Baaqaasina kolleyba kii ugu horreeyay ma ahayn, haddana booqashadan waxay lahayd wajiyaal badan oo dee ku lug leh ama ku salaysan sidii hore loo marin lahaa iskaashiga iyo labada dal. Iskaashigaasi wuxuu lug ku leeyahay horta sidii ganacsiga hore loo marin lahaa. Ganacsigana wuxuu u baahan yahay wixii infrastructure ama dhismo meesha ka taagan, wadooyin hadday tahay, marsooyin hadday tahay, garoon hadday tahay, xataa haddii ay tahay biyaha si loo kala iibsan lahaa, shidaalka ama korontada si loo kala iibsan lahaa. Arrimahaasoo dhan ayaa laga wada xaajooday. Kolka kolleyba labada dal xiriirkoog aad buu fiican yahay, laakiin waxaad arkaysaa siyaasaddu heer sare ay socotaa. Kolka waxyaalaha hoosoo dee kolkol dhibaatooyin ay ka hor yimaadeen ama hadday tahay administration-ka ama management-ka, waxaasoo dhan ina la hagaajiyo ayaa loo baahnaaday. Kolka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Ismaïl Omar Guelleh waxay nagu jiheeyeen oo nagu dhiirigeliyeen inaan arrimaha administrative-ka ama bureaucracy-ga inaan ka dheeraano, inaan waxqabadka hore u marino. Waxqabadkaasina miduu leeyahay, labada dal dhaqaalahoogii ayuu hore u mariyaa, labada dadweyne faa'iidadoodii ayaa soo hoyanaysaa. Ta saddexaadna waxaad ogaataa haddii laga hadlayo nabadda iyo nabad suginta, dan bay noo tahay inay deganaashada Itoobiya ay fiicnaato, dan bay Itoobiya u tahay Djibouti deganaashadeedii inay sii fiicnaato. Kolka waxaad ogaataa xidhiidh fiican siyaasadeed, xidhiidh dhaqaale, xidhiidh ganacsiya oo heer sare socda ayaa maanta meesha ka muuqda. The official state visit by His Excellency President Ismaïl Guelleh was as a result of the invitation of His Excellency Prime Minister Dr. Abiy Ahmed, and the visit is to mark our unique strategic comprehensive relationships people to people government. Wasiirka maaliyadda Itoobiya Mudane Ahmed Shide waxa uu yiri waxaa la bixiyay tilmaamo lagu xoojinayo isku xirka labada dal oo ay ka mid yihiin wadooyinka iyo kaabayaasha treenada, ayuu yiri wasiirka maaliyadda ee dowladda Itoobiya. Helitaanka isku xirnaantan weyn waxay mari doontaa
abuurista wadooyin cusub oo adeeg ah oo u dhexeeya labada waddan iyo iyadoo la xoojinayo awoodda tareenka korontada ku shaqeeya, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda ee dowladda Itoobiya. Wasiir Xide ayaa sidoo kale ka warbixiyey tilmaamo la siiyey si loo wanaajiyo isku xirka labada dal ee dhanka tamarta. Labada hoggaamiye waxay xoogga saareen, ayaa uu yidhi, in si degdeg ah loo gaadho natiijooyinka aaggan maadaama tamarta gaar ahaan korontadu ay xudun u tahay iskaashiga muhiimka ah ee biyaha ee u dhexeeya labada waddan, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda ee Itoobiya. Wasiirka maaliyadda ee Itoobiya Mudane Axmed Shide waxa uu xusay in liiska heshiisyada cusub ay labada dal isla qaateen ee lagu taageerayo socdaalka madaxweynaha Jabuuti ee xilligan ee Itoobiya maalgashi dhowaan Jabuuti ku samaynayso dhinaca wax soo saarka beeraha, gaar ahaan gobollada Soomaalida iyo caafarta Itoobiya oo xuduud la leh Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti President Ismaaciil Cumar Gille ayaa dalkeena ku soo laabtay maalintii salaasadii ee 29-kii bishii Maars ee sanadka 2022 gelinkii dambe, kadib markii uu soo dhammaatay booqashadii shaqo ee qaadatay muddada 27 saaco ee uu ku joogay magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya, taasoo ka dambeysay martiqaadkii uu fidiyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed Cali garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee Jabuuti. Waxaa ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Cabdulqaadir Khan Maxamed, gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumad, iyo mas-uuliyiin kale oo isku jirtay rayid iyo military. Sida Santo ku noqono dayaxa geeska Afrika, Jabuuti la loogu doortay